waxaan jeclaa in aan gabagabadii iyo barnaamijkii caawa aad martida koobaad oo ahayd cali diiri cigaal cali gaab bal abwaankii weynaa ee dalka abwaankii weynaa ee soomaaliya wada taqaanay maxaad caawa kolba haddaad telefishinkii dadweynihii hor fadhido ayna tahay 27-kii juun munaasabaddii caalamka lagu xusay maxaad caawa dadweynaha odhan lahayd horta fanaaniinta aad odhan lahayd dabadeeda guud ahaan dadweynaha aad odhan lahayd horta waxaan leeyahay marka hore salaan guud waan wada farayaa ummadoo dhan meel kasta ha ku noolaatay ciidan ha noqdo dadweyne waxaana farayaan leeyahay nin kastaba waddanka waxaa u dana nabad dadka waxaa u dana nabad maxay ahayd nin kaste waxaa u dana nabad waxaan la huraynin ee adduunyada ugu fiicanina waa nabad marka aniga oo ka hadlaya nabaddii waxaan jecelahay inaan geeraar yar oo nabadda ah aan ku tuso sida ay noqonayso yacni ninka iyo dadka oo la hadlaya dadka markaa daruurta afkeeda cirkiiyada degiisa fadkiiyo dulucdiisa ninkii wax ka dooni dadkuu la hadlaaye dardaaranka yaalla ninkaan ka dambaynin biyaha dixda yaalla adoo darsanaya dabkaa ku gubaya hilaaca daliigle kasoo digdiglayni fadkiiyo dulucdiisa fadkiiyo digdigtiisa wixii ku daboolan haddaana dareemin malaa'igta daayin intay dalbanayso halkii ay la dooni ayuu ku da'aaye daroorta afkeenna ducaa ka wanaagsan aamiin waayahay daadkii ina qaaday dadkiina xambaaray haween dalan dooshay haddaan la ducaysan ilaahay dartiisa dadkeennu ilaahay dartiisa dadk dhammaan u dareerin waxbaa ka dambayni abwaankii daraato heestuu ku daliishay wixii dabad yaala dabaylay ha qaado run bay ku dambaysay dawoy nabadeenna ducaala u keenay ninkii nagu diidan colaadda ka doortay siduu ku dambeeyo sidaa dariskeenna duruusta ka qaado adoon isdareemin duubniin afka taagin wixii aad dareentay xeer baa dalka yaalle dadkaaga u sheego adduunka dareeray dayaxa wada aaday haddaad la siday u degeeni ishaada ku daawo diinteenna wanaagsan haddaan la daryeelin digaa gubanaysa meesheenna dalwasho haddaan la daboolin faraa dufan beeli geeraarkaasaan ku dhameeyay waa hagaag waayahay gabagabadii cali diiri geeraarkaas waad igu dhameystay waan ogolahay waan jeclahay nabadda heska u dambeeyana nabadda ayuu ku saabsanaan doonaa inta aynu kala dhaqaaqin cali diiriye waa abwaan weyn allah weyne soomaalidu ay wada taqaano laakiin cali diiriye wuu heesaa waxaan jeclahay intaanan dhameynin inkastood adyar qoslayso bal in yar inaad hees ii muramurayso ayaan jeclahay caliow waayo waxaan ballan ayaan ku qaaday cali diiriye barnaamijka aan ku wareysanayo kullay wuu heesi doonaa waxaan jeclahay inaad heeska iigu yar luqayso horta berigi hore cali waan heesay waa hagaag waan ogahay berigi hore ajaladigaan ku maqlay heeskaaga ajaladigaan ku maqlay iminka ma jecli inaan heeso waayo inka marku waxaad ahayd markaan daa yaraabad odhan lahayd ii hees markaa daa yaraad mama dhalan dee cali diiri marka maanta haddaad ii heesa codkaygiiba codkayguba isbedelayba waayo hees baa jira aan beri baxsan la qaaday waayo markaa wuxuu ahaa waadisahayatoon kaa seexan waayey soddon beriya dheeraad maana rag suleeqe sheekadu siday tahay qurux kaama sidate saynabay waxaa tahay salaadday khanabkii midkaan uga soo weyn waayahay anigaa kugu qasbay aniga ayaana dalbaday ahayd waad ku mahadsan tahay cali diiriye cigaal cali gaab barnaamijkan aad ku ogolaatay inaan waraysigaas igu fidiso cali waan su-aal kugu soo celiyo waa hagaag horta waxbaad su-aashay marka mid yar baan anigu hadal ka qabaa waxaa layidhi garta geedka lala tagaa mar horead waxaad tihi raadiyaa kamaa naa faallin mar horead raadiyaa iga faallaysa waxaa maalintaa waxaan ka maqlay ma qoslo caligaab imanka kuma qoslayo waa naga qoslay caawa weliba aad
si wanaagsan dadweynaha yaad ku saxay caawa dadweynaha ma sheegi doona marka kelmadda ma qoslada ma nin xareysan baana fariin la yartan ka saxalmaan nin xareysan baana may kulayba anuu waxan filayaa kolba ma qoslada anuu horta cid cid tir anigu ma yihiin laakiin kol hadan idaacad yahay mas'uuliyad diwaan qabaayo kolba hadan anuu caawa koor fadhiyo waan liqahay maya waxaan u malayaa in xumaan laga qaadin kulayba cid dirsiday nin dirsida oo waliba mas'uul ah in kolayba aan dadku ay isoodan in ma qosli karo laakiin caliga dadweynaha caawa waan tusay in nin jacayl ka sameyn kara jacaylka badan haysiisu jacayl ayay u badan yihiin cala diiriiciga heesaha wadaninimada heesaha dhiirigelinta heesaha bulshada intuba waana kan dee caawa qosli ilaa aan ku qasbi xitaa inuu ii heeso oo heeskiina xitaa ii murmureeyey cali waana waxaan u mahadnaqayaa raadiyaha ka wasawira ka qabta ka wax walba sameeya kiina ugu weyn iyo kiina ugu yar mahad dheer baan u naqayaa dardaaranna waan idin leeyahay dadkeenu waa wadani dadkeenu waa wadani marka waxaan doonayaa inaad dhiirigelinta dadkeenna ayna dhagahooda ka bixin waa hagaag anaa aan idin ku dardaaraya anaa iga hela wixii wadani ahay doonaysaan marxaba waa hagaag intaas waa noo ballan waa hagaag intaas wuxuu ahaa hadalkii cali diiriic igaal oo barnaamijkiisa ku soo xiray cali gaab waad mahadsan tahay sida aad caawa aan u ogolaatay wareysigan iyo barnaamijkan aan wada daadahaynayna labadayadu aan usoo gudbinay aan dadweynahana daawisiinay annagoo filanayna inay dadweynuhu ka bogteen kooxdii xarbi iyo abwaankeedii liitno cali diiriic igaal waa tahay barnaamijkii intaas